qurbajoog u dhalatay deegaanka gaar ahaan gobolka Shabeelle ayaa buuqday wax soo saarka tayaysan ee ka soo go'a dalaga beeraha beer caano ee gobolka Shabeelle waxaana qurbajoogtan si diiran ugu soo dhaweeyay duuleedka magaalada beer caano bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi beer caano iyaga oo qurbajoogtani bogaadiyeen wax soo saarka tayaysan ee ay degmada beer caano caanka ku tahay sida wax soo saarka calafka xoolaha ee loo yaqaan Sudan grass iyo alfa alfa khaasatan waxay qurbajoogtu ay u riyaaqeen bariiska ka soo baxa degmada beer caano waxana qurbajoogtan faahfaahin dheeraad ah ka siiyay barnaamijka dib u dejinta ee ka hirgalay degmada beer caano ku simaha gudoomiyaha degmadaasi mudane Jamaal Cabdi Khaliif oo sheegay in agagaarka biyo xidhinka weyn ee degmada beer caano la dejiyay in ka badan 13,000 oo qoys si ay uga faa'iideystaan dhanka wax soo saarka beeraha beriskan beristiisa ka qayb qaatay waa dad deegaanka u dhashay aqoonyahana jooga hadda ilaa ay haddana in la jooga weeyii marka dadka waxaan u sheegaynaa qurbajoogtina waxaan u sheegaynaa deegaankeenu inuu yahay deegaan dihin ama arsan ah wax aan ka baxaynin aysan jirin deefti baa ka baxaysa beriski baa ka baxaya sisinti tii cadeedii tii madoweed baa ka baxaya calafkii xoolaha oo Suudaan garaaska ahayn alfihi baa ka baxaya alfalfihi asagena waa kan waan tagaynaa marka waxa weeyaan deegaankiinu ku soo dhawaada dhulhoodan had leedihiin oo aad haysataan calafnimo u diido cun waay mooye ciidena waa hoodan qaar ka mid ah qurbajoogtan u dhalatay gobolka Shabeelle ayaa iyaguna dhankooda cadeeyay in bariiskan ay ku arkeen beer caano u yahay bariiskii laga helayay wadamada Denmark iyo Norway oo ay hadda ka hor ku gadan jireen bariiskan $28 markii ay joogeen wadamadii ay ka yimaadeen waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya faa'iidooyinka laga helo bariiskan ka soo go'ay degmada beer caano bariiskan hadda aan gacanta ku hayo waa bariiskan Denmark ku gadanay $28 waa ilaa $10 waa bariiska la yiraahdo miscaateenaysa ma jirantahay ma sonkor qabtaa cun bariiska la dhahay halkaan uu nooga baxaa marka waxa ogaanaysan dhulkeena inuu had iyo koow hadda uu urtay marka inaan ka faa'iideysano oo bariiski qaaliga ahaa aan bal Denmark ka iibiyo aniga kan laftirkay aad ayaan ugu faraxsanahay maasha Allah mar hadaan beeri dhex joogno de maasha Allah nabadgelyada iyo horumarka iyo danimcada waxaan soo koobi karaan hadal ku sheegi kara ma aha insha Allah qaybtayada ayaan dhiban anakana insha Allah waan u nimid maanta waxaad ku mahadsantiin sida wanaagsan oo noo soo dhaweeyeen geesta kale madaxa iskaashatada wadani ay soo saartay bariiskan Shiiala Qeym Muhiidin Maxamed Cabdullaahi iyo shaqaalaha iskaashatadan ayaa qurbajoogta u iftiimiyay qaabka ay u fasheen beertan iyo faa'iidada ay ka heleen tan iyo muddadii ay ku hawlanaayeen dhanka wax soo saarka beeraha iskaashatada wadani ayaa bariiskan beertay wuxuu eega beeraa ilaa 6 hektar weeyaan bariiskan 6 hektar waan ka shaqeynay dadku wuxuu aaminsanaa inaan la kelin bariiska oo bariiska wadankeenu inuu ku adag yahay waxaan tusaynaa dadka inuu wax ugu dhibeer yahay wax walba oo niyadaada ka keentana inaad dhamayn karto oo bislaanayo haddaba beertan oo ku fadhida dhul ay baaxadiisu ka badan tahay 350 hektar ayaa waxaa beertan ka soo go'ay 12,250 tan oo calafka xoolaha kaasoo hadda ka hor lagu taageeray goobihii ay abaaruhu saameeyeen sida gobolka City